ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada New York ee dalka Mareykanka wuxuu kulan kula qaatay xogyaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ra'iisul wasaaraha iyo xogyaha guud ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhaxaysa Soomaaliya iyo qaramada midoobay iyadoo Soomaaliya isku diyaarinayso inay la wareegto xubnimada kursiga aan joogtada ahayn ee golaha amniga ee qaramada midoobay sanadka soo aadan ee 2025 ilaa 2026 labada mas'uul ayaa sidoo kale waxa ay kulankooda diirada ku saareen halgalka qaramada midoobay ee Soomaaliya ansom idana dhanka kale la xusay in xogyaha guud ee qaramada midoobay uu soo dhaweeyay qorshaha dawladda Soomaaliya ee ku saabsan mustaqbalka xafiiska qaramada midoobay iyo dhinacyada kale qorshaha kadib bixitaanka ciidamada ADMIS qaramada midoobay ayaa sheegtay in ay diyaar tahay in ay fulin doonto qorshe waliba oo ay la timaado dawladda Soomaaliya wiilkaygiyo hee ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega